إنا لله وإنا إليه راجعون. ولكن قلبته وحن كواسينا عدنان أحمد عبدي وكتر سلام عيدك بوليسكا كعنك حق درينينا أيدي شيء سوء قدنا يواجب كي قرنكا وحن تعسيو درينا دمان بلوسوينا السومالي اللان قرنك السومالي اللان يا إهلدي وكجيريو ديبا وحن قلونا إلهي سمرية إيمان هسيو بدل خير غبنا الله وقب بدلو دمان بلوسكو وحي جايو ديار يونو يهنيني قتان واجب كي قرنكا mid ku dhaawacmo iyo mid ku dhintaba waa la arkaya marka ilaahay isagana hawo naxariisto janadi firdowsa allah geeyo samariye iman saadiqana allah inaga siiyo bismillaahir rahmaanir rahiim inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun halkan galabta waxaynu ku aasaynaa marxuum dable adnaan axmed cabdi oo ka tirsanaa ciidanka saldhigga booliska axmed dagax marxuumkaasi shaqo qaran buu ku shahiiday كان كحق درن بعد دشي دشي يسقو واجب غرن جدنية وحن لورقنا شهيد بوحة وحن تعسيو قد ريا دمان يدو تلي عيدا كنا يقرب تاجين هاي نفكي سكو هالليو دمان عيدا كبريسك سومالان هي أهل كيسي هي غرابة ديسي هي دمان ومد سومالان وحن لا هاي إلى هاي هون حريستو قبرك هون نورو سنة فردوسها جيو ciidan ka iyo ehelkii iyo intii ka naxdinay ilaahay samiriye iimaad saadiqaha ka siiyo inna lillahi wa inna ilayhi raji'un kulli nafsi da'iqatul maut wa an ku xukumana kulligeen dil sida madaxdiiga horeysa u sheegtay waa la wada dhimanaya anigoo ehelkii marxuumka lin ana ciidanka oo ka dhintay ka mid ah geerida caadiga ah way nooga duwan tahay tani wuxuu ku dhintay howlgal qaran askarigaa tukaraq jooga iyo inta ka shaysa iyo shaqada uu ku dhintay waa isku mid naxdin gooniya naguma hayso maalintii ciidanka noqonay wuxuu u dhaartay uu saxeexay inuu u dhinto dhiiggiisa ku difaaca waddanka tii baana ku dhacday keligiina maaha kuwa dambardaas ugu shihidayaan waxaan mahad u naqaynaa madaxda ciidanka bileyska sida hawsha marxuumka uga qayb galeen gacan ku dhiglihu soo qabteen aas qaran ugu sameeyeen xabaasha iyo hawlgalkeed iyo ciidankeed iyo hawshay nagala wareegeen annagu taakulo inuu baanu ahayn haddaanna eelkii uga dhintay marxuumku bilayska aasay bilayska u soo gurmaday askarigoodii u ahaa waxaanu leenahay meeshii ugu wanaagsanayd buu nagaga baxay hadduu xalay mascuno ama uu bes iga dhinto geeri caadi iska ahayd wuxuu ku dhintay gaaridii lagu dhinto askari ku dhintay tii ugu qura badnayd allahu naxariisto saasaan ku samraynaa waxaananu guddoonsannay oon ka mahad celinaynaa xuquuqdaasan ku dhawaaqay oo agoontii ay qaadan doonaan inta sharcigu ogol yahay isagana waxaan leeyahay sidi fardowsaha allah geeyo bismillaahi raxmaani raxiim wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi ajmaciin sala allahu calayhi wasalam halkan maanta waxaynu joognaa aaskii aaskii cadnaan axmed cabdi oo ku geeriyooday shaqo qaran isagoo fulinaya allah u naxariisto halkanna waxaan leeyahay saraakiisha jananka ugu sarreeyo iyo ciidamada oo dhan taliyaha ciidanka biliiska iyo saraakiisha kale ka hooseysaba iyo dableyda iyo askarta iyo howlgalkay qabteen xalay siday u soo qabteen ninkii siday ugu shihiideen iyaga gacmuhu maqan yihiin oo faruhu go'an yihiin ayay sii dayn waayeen shaqadaasina tii loo baahnaabah waxaan halkaa aad iyo aad u mahadnaqaynaa ciidamada bilayska oo hawshoodu gutay gutay oo aada u gutay oo annaguna aanu ku seexan oon ku mafsuudnay qabashadii ay ninkii gacanku dhiglaan noo soo qabteen waxaan maanta idin leeh shicibkana leh bilayska waynu la shaqaynaynaa haddaynu la shaqayn weyno gacan uniform ma dhaqdaa la yidhi salaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal alay wasalam innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun waxaan runtii tacsiyadaynayaa dable cadnaan axmed cabdi ayaan tacsiyadaynayaa askariga oo ka tirsanaa saldhigga booliiska axmed dhagax kuna dhintay isagoo howlgal qaran ku jira gacanka xaq darinina dishay
waxaan ka tacsiyeynayaa ehelkii qaraabadii ciidanka booliska iyo qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland isagana waxaan ugu ducaynayaa dhamaanteen waynu dhimanaynaa dil baynu ku xukumanahay inuu ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo jannatul firdaws al-a'la u geliyo gacanta dishayna isagoo ciidanka boolisku gacanta ku haya maxkamadda iyo xeerarinta awooddooda baan degdeg u horgeyn insha allahu waajibkiisana waa laga gudan doonaa sidaynu ka wada dheregsanahay ciidanku waajibaadkiisa waxaa ka mid ah inuu dhinto inuu dhaawacmo iyo inuu noolaadu ku dallaco isagoo shaqo qaran gudanaya hore waynu ugu soo dhimanay waddankan iminkana waa lagu sii dhiman doonaa shaqooyinkeena weeye askarigu markuu dareeska xidhay ee uu labistay ayaa loogu talagalay inuu dhaawacmo iyo inuu dhintaba waxaan u sheegayaa dadweynuhu amase ka dhiragsayiin maanta waxa aynu jaamacadaha ku dhiganaynaa ee aynu ganacsiga ku wadanaa ee aynu amniga aynu ku hurudnaa ee aynu sharafta ku leenahay waa dhiigga askarigaa daadanaya taas aynu sharaf ku leenahay waxaan dadweynaha ciidamada kala duwan qarankan way u dhintaan way u dhaawacmaan maaragtay waanay iyagoo ilaalinaya dhibaatooyin kala gedsan oo ka soo gaadhan mana aha wax alaacale waa shaqooyinkooda ka mid tah waxaan u sheegayaa dadweynaha askarigu waa kaynu ku taaganay waa amniga aynu sharafta ku leenahay ha laysgarab taago ha lala shaqeeyo ciidamada boolisku waa ciidamo 24 saac shaqeeya oo meel kasta shaqo ka haya jaamacadiibay ilaalinayaan dowladdiibay hay-ad kasta ilaalinayaan hay-ad kasta ayay ilaalinayaan hay-ad kastay la socdaan shuruucdiibay fulinayaan way dhintaan way dhaawac markii horeysa maaha ciidanka booliisku hadii jir dhimashadiisu iyo dhaawacii shaqada qaranka waa ku joogto dadweynaha waxaan ku codsanaynaa inay maaragtay ciidanka isgarab taagaanoo howlaha adag ay hayaan ay kala shaqeeyaan markuu askarigu san oo kale u dhinto shuruucdeennu waxay tilmaamaysaa geeri shaqo qaran baa la yidhaahdaa askarigaa mushahaarkiisu wuu socon intuu inankiisu qofkiisu qaangaadhayo ama muddo dheer wuu socon doonaa agoontii xaq u lahayd baa xuquuqdii askarigaa qaadan doonta haddii alla yidhaahdo shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel abaalmarinta macmiil noqo milkiile in ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guuleysan doona hadiyadaha ugu waaweyn waxaa ka mid ah 830 macmiil waxay ku guuleysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi xadiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Mareykanka hadiyadaha kale ee macaamiishu ay ku guuleysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka